xisbiga barwaaqo sooranka ee dalka etoobiya ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashadii qaran ka dhacday waddankaasi cod aqlabiyad ah waxaanay arrintani muujinaysaa in ra-iisal wasaare abiy axmed ra-iisal wasaaraha dalka itoobiya u xaqiijiyey in marlabaad loo doorto jagadaasi guddida doorashooyinka qaran ee itoobiya ayaa ku dhawaaqay habeennimadii sabtidii in xisbiga talada haya uu ku guulaystay afar boqol iyo toban kursi oo ka mid ah afar boqol iyo lix iyo soddon korsi baarlamaanka federaalka itoobiya kuraasta baarlamaanka federaalka itoobiya ayaa bannaanaan doona iyadoo aan haba yaraatee loo tartamin sababo la xidhiidha qalalaase amaba kuwo kale oo dhanka saadka ah cod bixintani ayaa ahayd tijaabo la tijaabiyey ra'yisal wasaare abiy oo xukunka la wareegay bishii abriil sannadkii labadii kun iyo siddeed iyo tobankii kadib markii ra'yisal wasaarihii hore ee dalkaasi uu iscasilay iyadoo ay dalkaasi ka socdeen dibadbaxyo ballaadhan oo lagaga soo horjeeday xukumaddii hore raysal wasaare abiy axmed ayaa sameeyey dibhabayn ballaadhan oo dhanka siyaasadda ah balse dadka dhaliila ayaa ku eedaynaya inuu ka laabanayo ballanqaadyadiiuhore ye qaarkood gaar ahaan marka ay noqoto dhanka xorriyadda siyaasadda iyo midda warbaahinta ra-iisul wasaaraha itoobiya ayaa sidoo kale dhaleycayn culus kala kulmay sida uu u maareeyey qalalaasaha ka jira gobolka tigrey halkaasi oo ay ku nafwaayeen kumanaan qof codbixintii dhacday bishii juun ayaa laba jeeroo hore dib loo dhigay sababo la sheegay khilaafyo jiray iyo faafista xanuunka covid agaaliyo oban inkastoo xisbiyada mucaaradku ay ka soo horjeedsanayeen abiy axmed ayaa bogaadiyey doorashada waxaanu ku tilmaamay inay ahayd iskudaygii ugu horreeyey ee etoobiya ee ah in si xor iyo xalaal ah loo codeeyo laakiin dowladda maraykanka ayaa ka biyodiiday iyadoo tusaale uso qaadatay xadhiga qaar ka mid a mucaaradka iyo amni darre ka jirta qaybo ka mid a dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda afrika hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka etoobiya citizens for social justice party berhanu naga ayaa laga guulaystay halka xisbiyada mucaaradku ay heleen keliya koob iyo toban kursi isbahaysigani cusub ee ku guulaystay aqlabiyadda kuraasda baarlamaanka dalka etoobiya ayaa la sameeyey kadib markii la kala diray isbahaysigii hore ee xukumi jiray dalkaasi axmed maxamuud yuusuf telefishan ka saab aqoon maal islaam e fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber